ciidamadeena bisuugida ah oo shaqeynaya ama taqaana maareeyay ma jiraan police international police oo ma taqaana director oo ma taqaana shaqeynaya ma taqaana ma jiro waxa weeye meeshii ku taqaana ciidankii uu joogaa laakiin ciidankii waa kala magacaaban yahay ilaa goorme qaraxaydu in ku sii socon doonaan maadaama ciidan ma kala duwanaa sheegtay in goobta ay joogan ciidan kastana shaqadiisa uu garan la yahay oo shaqo isaga ka banax banaan oo haysto maxaa sidoo doonaysan hadda in aad kaga hortagtaan weerarada iyo qaraxayda magaalada ka dhacaya mise saanaad rabtaan inaad shacabkii idinka isku fiirsataan qaraxaan inta intaas ay jirto intaas inta ay maqan tahay oo booliisku maqan yahay oo nabsuud ay maqan tahay oo sirdoonkii wixii oo dhan ay meesha ka maqan yihiin khasab waxa weeye cadawgaaga waxa weeye uu dagaalamaya aad dhacay qarax aad iyo aad u weyn qaraxa salab u ahaa labadiiba way kaceen oo way qarxeen daqiiqadda uma dhexaynin ilaahay qudradiisa waxaa ku geeriyooday hal nin wiil ah oo dhalinyaro ah oo dadka shacabka ka mid ahaa ninna waa dhaawacmay degmada ceel waaqe ee gobolka gedo waxaa saake ka dhacay qarax jugtiisa inta badan laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmadaasi iyadoo degmadaasi tusbax xargagoostay uu ka noqday qaraxyada tooska ee lagu beegsanayo dadka shacabka ah qarax degmada saake ka dhacay waxaa lagu beegsaday maqaaxi ay dad badan fadhiyeen islamarkaana ku taala bartamaha degmada ceel waaq ee gobolka gedo waxaa la sheegay in halkaasi marka uu qaraxu ka dhacayay inay ku sugnaayeen dad shacaba qaraxa ayaana ahaa miinada nooca soo boodooyda loo yaqaano ama nooca dhulka lagu aaso khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi waxaana la sheegay in dhalinyaro goobta ku quracanaysa ay qaraxaasi ku geeriyoodeen halka tiro intaasi ka badanna ama dhalinyaro kale oo goobta ku sugnaa ay qaraxaasi dhaawac uu kasoo gaaray sidoo kale sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay goobta uu qaraxu ka dhacay ama maqaayadda uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa ka muuqday burbur aada u xoogan oo maqaaxiyaasi soo gaaray waxaa khadka toos noogu jira guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha aan idhaahday guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada ceel waaqe ee gobolka gedo oo xilliganba ka agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay mudane guddoomiye haddii aadna maqlayso amana daawanayso kusoo dhawow t v ga shabeelle waxaad nooga warantaa qaraxa saaka ka dhacay degmada ceel waaqe ee gobolka gedo waa ku dhowahay waan isalaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka dib sax weeye saaka waxaa dhacay qarax aad iyo aad u ballaaraa oo laba naba isu saaraa meeshaas waa makhaayad magaalada bartamaheeda ku taalay dad badan baa mataqaana meesha usoo cunno tago oo mataqaana dadka masaafo ka ahaada oo mataqaana degmooyin kale ka tagay iyo kuwii joogayba makhaayad mataqaana laga cunteeyay ahayd adiga goor aan isleeyahay hal saac iyo mataqaana barkii yaa waxaa dhacay qarax aad iyo aad u weyn qaraxaas lab u ahaa labadiiba way kaceen oo way qarxeen daqiiqadda uma dhexaynin ilaahay qudradiisa waxaa ku geeriyooday hal nin wiil ah oo dhalinyaro ah oo dadka shacabka ka mid ahaa ninna waa dhaawacmay inkastoo dhaawaciisa dhaawac sahlan u ahaa meeshaas waxaa ka dhacay marka dhib weyn oo burbur weyn buu mataqaana ayaa arrintaa mataqaana iyo qaraxa geystay laakiin ilaahay fadligii dadkii shacabka ahaa sida ay meesha u joogeen iyo sida ay wax u dhaceen wax ilaahay loogu mahadiyo weeye ninkaasunbaa mataqaana maaragtay ayaa ku geeriyooday ilaahayna ha u naxariisto marka degmada sidaas bay wax ugu dhaceen baryahaana haddii waad la socotaan baan u malaynahayaayo qaraxyo kale badbedelan baa mataqaana dhacahayo isku xigxiga oo lagu geeriyooday gabari ku dhimatay dad badanna ku dhaawacmay mid kalaa saa camal dhacay ilaahay qudradiisa dhaawac unbay u badnaayeen geerida mataqaana way yareed laakiin dhaawac unbaa mataqaana badnaa marka saaka u dambeysay ninkaa dhalinyarada ah unbaa ku dhintay ninna waa dhaawacmay inta kalena burburka hantiyeedba ogeyey dadkii kale ilaahay wuu badbaaday subxaanahu watacaala waahay qaraxu marka meesha uu ka dhacayay ma dad badanaa ku sugnaa mise jirtaa in mas-uuliyiin maamulka ka tirsan ay goobta ku sugnaayeen wax maamul oo markaa ku sugan ma aysan jirin laakiin dad shacab ah dadkii makhaayadda ka shaqeynahaya oo samaynahay mataqaana aan quraacda samaynahayay iyo dad yar oo kusoo hormaray unbaa mataqaana ayaa joogay qaraxa markaa laba qaybood buu ahaa qaybtii koowaad abeerada ay qaraxdaba tii kale labadiiba may kala istaagin kolley waxaa isleeyahay timekii loogu talagalay waa ma uusan gaarin waxaa lala sugaya waxay ahayd in mataqaana dad badan ay meesha isugu imaadaan markaa kabacdi lagu waxyeeleeyo tii ayada ahaydna ilaahay ma uusan mataqaana aqbalin oo ma dhicin waa degdegay qaraxa waa degdegay
waxyaabaha koosgareyna hadee waxa weeye waxaan u maleynayaa aan waa uu Ilaahay sababtiisa bay ma taqaan ku dhacday ninkaas baa ku dhintay laakiin sidii lala damacsanaa waxa ahayd in lagu halaaga umada meesha isugu imaaneyso ayadoo laga duulahayo oo laga duulahayo meesha ayada demokraatiya international way ciidan bay imaanaya shacab bay imaanaya marka ayadoo loogu doogalahay ma taqaan ciidamada imaanaya makhaydaas loogu doogalahay sida isleeyahay ayay u dhacday taa ilaahayna ma taqaan ninkaas uu ma taqaan ku sababay inta kale way bidday way hamudan gudoomiye waxa magaalada caada ka noqotay in qaraxyo toos lagu beegsado dadka shacabka oo ilaaha ta ma jirto mas'uuliyiin dawladeed oo goobta ku sugnayd ama mas'uuliyiin maamulka ee qaraxyahaas lagu beegsanayo maxaa shacabka loo beegsanayaa yaysa tahay dadka beegsanayo ma al-shabaabkii looga bartay in qaraxyada ay tooska ay fuliyaan mise wax kale jiro mudan ugu doomiya nooc cadee walaahi hadee qofkii ugu waxa marka ay dhacaan unbaa ma taqaanaa ma aragtay yaa lagu baraarugaa ka hortagid ma jirto waan ka daba tagid iyo ma taqaanaa calaacal unbaa ma taqaanaa meel walba hadda markaad fiiriso soomaaliya qaraxyada dhacahaya waa qaraxyo ma taqaanaa ma aragtay ku dhacahaya aan ku talagal male marka ma taqaanaa ma aragtay ka hortagid baa iska yar waxaa batay markaa ma aan ka daba tagidii oo ayada lafteeda aanan rasmi aanan u shaqeynaynin marka lama dhihi karo marka waxa weeye loola jeeday yaay ahayd lama dhihi karo marka al-harbul khud'a waan iskhayaanaynaa dagaal isagaaba khayaana ma taqaanaa isaga fadhiya nin walba adeegsan karo ma taqaanaa adeegsanaya haddii dadkana haddii cadow way leeyihiin oo nin walba cadowgiisa ugu yaqaan nin kastana sidaa wixii uu markaas awooddiisa ay tahay buu ma taqaanaa ku dagaalamahaya marka daliilo fara badan way iska jiraan oo maanta hadda aniga ma taqaanaa maar saas ay tahay saas ay tahay ma taqaanaa ma dhahayo laakiin anaga dhibka nagu dhacay waa qaraxaas oo joogto nagu noqday degma ahaan waxaan u maleynayaa waa kii saddexaad baan u maleynayaa waa sida aan ma taqaanaa qabo marka insha allah raxmaan haddee waa 24 hoursna wuu iska dhacaa soomaaliya oo dhan buu ma taqaanaa maar jigu saameeyey waya gudoomiye cadowgaan aad qarinaysaa waya ha cadowgaan aad sheegayso aad qarinayso aad carbaabi la'daa ayaa waaye maya cadowgaan qarinhaya ma jirto laakiin waxa weeye waa nin walba wuxuu leeyahay ma taqaanaa ma aragtay cid lid ku ah oo ma taqaanaa ma aragtay ma taqaanaa ma aragtay colod isku yihiin oo ma taqaanaa ay isog yihiin meelo la isu dhigaa isweerarayaa dee waxaa jira ma taqaanaa marka inaan ku cadday umaba baahnaba ma aho marka ma taqaanaan waxa qaraxyadan ka dambeeya maadaama saddex qarax u dambeysay degmadu si joogta u dhacayeen marka ma taqaanaan soomaahan waxa qaraxyadan ka dambeeya ee qaraxyadan dadku ku beegsanaya maadaama saddex qarax oo isdaba jooga muddooyinkii dambe degmada ay ka dhacayeen wallaahi qaraxyadaas hadee waxa weeye waad ogsoon tahay hadee nin walba nin buu ma taqaanaa ayuu eedaynahayaa laakiin hadda midda aan isleenahay hadee waxa weeye waa midda uun soomaaliya maanta hayso midda soomaaliya ka jirta wey gudaha ahaata meel kaleo laga imaanayaa waxa gudihii baa laiska garaacahayna marka waxa hadda mataqaanaa la isla warwareejiyaba male iyo waxaad iga soo aado way kuu caddahay waya marka gudoomiye misleedahay amnigii degmada faraha ayuu ka baxay maadaama goobihii shacabka la beegsanayo muddooyinkii dambena beegsi ay idinku wadeen weeraro toosa al-shabaab maadaama ay la boorkii dhowaane hub kusoo tuureen sida la sheegay oo duqeymo ay idinku wadeen oo hoobiyaal magaalada way ku garaacayeen sidoo kale qaraxyo isdaba joog ay magaalada ka dhacayaan amnigu ma qirsan tahay in amniga degmada ceel waaqe ee gobolka gedo uu faraha ka baxay gobolka haddee waxa weeye gobolka keliya ma aha soomaaliya oo dhan baa waxaa ka jira ma taqaanaa ma aragtay dhibaato amni soomaaliya oo dhan bay ka taagan tahay magaalada muqdisho dugtay wax ka dhacaya oo central ahayd oo dowladii dhexe ay degan tahay milabsugdeedii militarigeedii completely meeshii lagu wada egtaabaad arkaysaa waxa mataqaanaa ka dhacaya ma u faruureed weeye annaga degmooyinka haddaan nahay marka mataqaanaa waxa weeye waad garan kartaa waxa mataqaanaa ma aragtay jira marka waad ogtihiinba soomaaliya waxaa ka jira caam ahaanbaadba u ogtihiinba waxaa ka dhacahaya hadday tahay mataqaanaa dagiil dagaalada qabiilaadka oo iska soconhaya hadday tahay mataqaanaa amniga ciidan uu lahaa oo mataqaanaa maqan waxa weeye completely waxa baabaasanba mataqaanaa ma aragtay ka hortegidii oo dhan baa eber ah waxawaaye wax baa dhacay intaanaa dhimatay waa saanisaan khalaas intaasunbaa mataqaanaa maaragtay awooddii ku ekaatay markaan mataqaanaa maaragtay aan aniga cabbiro runtii waya marka aan muqdisho ka jaleecno ceel waaqi hadda taagan tahay mudan gudoomiye ma waxaad isleedihiin amnigii degmada faraha ayuu ka baxay oo ciidan ay degmada u baahan tahay
مسعدو هذيك اللي كنا حجراء جرو شعب ككلو ما سنية أما كدحفة إذا سنية مش على الشباب واحد نبكان إذا جي سنية عم فيرنا بلا نقولنا واحد عد إمشي يلا مدنو قدومي واحد قرينا يسمى جرو على الشباب كبحسن أو دت كاس اللينا يا ما دام لما نقرأ حيد قدم بي الدقمة كدعة لما دت شعب الجوح السوقي ما هي هذا المعاني وعوي وحقوق الباطاي أنا وبدك كي وحنا سموقي حقوق البعض طاي وحيابها متقانة كجرة سوماليا بودهان قارهان دك ماذا نظر عيدا موجودة لكن مركا عاد في رسو أن وحان إسلية هاي أنا وأنا عدنا متقانة وحينين وحا قابي وشقدي أين هاي كقابي سيستم كي دولة نبو aan inta soo ay afkaas in ay ayaga dhaxdo laftooda inay ka timaadaan aad iyo aad u jeclaan lahaa waxaad moodaa systemki dawladnimo in uu ma taqaan aad iyo aad u liigahay yaad moodaa marka waxa weey maba jiraba ciidamadina suugida ah oo shaqeyn la ma taqaan maarkin ma jiraan police international police oo ma taqaan director oo ma taqaan shaqeynaya ma taqaan ma jiro waxa weey meeshii ku taqaan ciidanki wuu joogaa laakiin ciidanki waa kala magacaaban yahay وحاوية ويا إسكالي أمنيغ هوسي يا إسكالي دفاع كورا يا إسكالي وحيو نبا وحادو لأين إستحقات سيهم كم بوليس لأين إستحقات سيهم أين كانوا كونين بوليس محوكا شقيا أو بوليسكي نبسوكي داو محايكا شقيا سيهم نبسوكي دي ملتيري محوكا شقيا أو ملتيري دراوش معاكا شقيا سيهم شغالي أي ليلة هاي وحانو طنبا أنيغ متغانا كمعاوية هان وحاسو طن كم بوليس لوان طليلة يا مركي نكستو أو تقصص عيدا لهنا وقرن كرام تقارا ماشي أي وحكة جرارة وحكة ليها هيا ودريم كرا إذن كانوا ودري سنتين ومركا اسكو نفع عيدان أجيرو عيدان كسان الشقه دي سو قرن لأي الله ده عيدان كما تقارا ما بقى كلا صار نبا عيدان كلا صار نبا هذا ما تقارا ما رتي أنا وروا بوليس واي انت أنا دقمه بلوا بوليس واي ساسي ساس واي انت أنا قبطا وانا بسويت واي شغال الله هلي دقمه دل بيجوغا فلي هبل باقوم بقى عابا خبور كي قول اسكو حيركي عيدة سيستم كي دولة دلمة وروحي أردن وحد مدام تقانا مارت أدير معانا مركا أردن كوشيك متقانا وحس أردن باميش متقانا يا كما قد وإزدبر على نفسك وحانا لقاء كوشيكنا وأردن تيرون مركا كوشيك ويا مركا قدومي إلا على الشباب انت يقر حيدا اللي كودي دونا ما دام أد قوسك موجينا يسو أمني دقمدا ودقمدا فرهو كبحي أمني يدي عيدا كان عيدا كان الشقة دي يسو قرن لايا أو إش إش إي كلا إي فيرنا يسو إلا قرمي سان اللي يقر حين دونا انت أد مامل في عن هيري سانا مسا مثل وحلي ذي البرارو كلا عن قلنا كو ماشى يقص علي ما دام قرحيد مقالد ويكد عن لبات بدن مقالد أي تعلق من درب بدن مقالد أي كم وقت قوسنا عد مقالد كم موجينس ما دام ما ملك الدقمة عد كم تهاي أو أتهاي ولي بقدومي أري مه برشيد الدقمة عيل واقع قبل كجدو إلا قرمة قرحيد نقص سعم دولان ما دام عيدا ما كل الدوان على شكتين قبت أيجوان عيد كستان الشقة دي وقرن لأيها وشقة إسه كبر حبنان أو هيستو ما حاسس دوني سان حدا إن أتكجهر تكتان ويرضى يقرحيد المجال ده كنعيا مثل سنة ترتان إن الشعب كي ينك يسكو في رستان أدير معانا هون تي مركان هون كوش يجو عو يقول حق ولو كان مو أن مركان كنت كوش يجو وحاو دليل كستا أو التمادو عيد كان حدا أنا جا عن بيش أنا كوجون عيد مدة نفس الشقين هاي وي شان إيه تمن سنة كوا شقينا هو كلا نوزو زيادة عيدا ماذا مركي متقعنا أن وين كلا غيب سيئين بركا عيدا كوا كلا غيب سيئين عيدا أبني جيب كل سارية هاي وارجي أبني جيب متقعنا كشقينا رجنا وارجي الدفاع أو الدفاع على قطنا قلي أو كرسيد الميليتيري عمل 5 كيلومتر 6 كيلومتر ككر إن متقعنا كدفاع عن دجموين كي كدفاع عن بميليتيري على قطنا قلي بلوس كي على قط على جري أبني جهازه نبسوقد السردان كي يمتق أنا وحي صار صعدنا يمتق أنا أرتب كوسميان وروحي أرنا هو مكان تاي صعبه بجيران وروحي أرنا بامشي يمتق أنا كمكان مركب قرحان أنت أس أجيتو أنت أي مكان تاي أو بلوس مقيا نبسوقد أي مكان تاي أو سردان كي وحي أرنا أي مشي كمقيين خاصة وحوي عدو جاجا وحوي ودقال ما هي وحو سمين هيا متقانا سيدا تقول ببوري لها طاو عاقت نمشاد هذه متقانا هدي ما موغضان واحد متقانا مارت الدفاع الدارك تليل مجرى بوليس كما هينو نبسكيد ما هينو السردون كي متقانا ما هينو مالك وحاوي دقبا متقانا اياد بس اسقوشنا اياد بس متقانا اس ان ما انا اسوه ذكرتو مال ان دولة ذهن دقما ان دولة ذهن ما عمل بحوق قبنا هيا ما عمل بحوق قبنا هيا وحي ما قمن كرو وحبا ما قمن كرو تكا اليه متقانا مارت وحقبض لها وحقبض لها اوطن
ماشي ويكما قايين كنت نسي داسو واي هاي بل واحا صور يموقال قود نغسي سا حالة الدقمدة والله يعني او دقمدة عالوا وحي داري سلطة هاي ان اكايا دقمدة عال قالو حدود وحي نوجي تا لبا كيلومتر يا متغانا يا نسترنا حدود داس وحاد مو دامركا دقم اهان باشا دا انجوغنو ان اي قوضون كتا هاي ان امستريشن لدي جري مامول دولة دي دي جري اضايت اي دولة دي نحن اضايت اي جبلان رون با متغانا يا فيعان وحاوية ان نباتوين بادن باجر او مانتا دا متغانا وري اهان انو كو سيني كري وماشا متغانا مارك تي كجرة وحبادن بار نباتي عوية بطان هاد الفيريو ننكسة او برشادي متغانا بل اسكاد دار نكام عيدا ما دي وحان عدو عشار نيد با متغانا كلي وحي آنيغا آئيري وحي كبدلن ايه غادا حي لكن ديبك تاغن قريضان انتان لئك مالي دوكسي دحي دوكسي سارا مالي وعوية وميلو متغانا مركات فيريسو بربرتي او إلا متغانا صدن ايشي دو سنه aan ma taqaana maareeyay system dowladda waxa loo reebay nimankaan hadda taqaana maareeyay imaaday oo ciidanka oo aan u maleeynaa joogistooda shan bilood inaysan taqaana ka badneen marka aan as adeegii oo asaasiga ah oo bulshada ay leedahay oo dhan ba meesha ka maqan marka tan fiiriso waxa qaadan kartaa marka maxaa bulshada aan meeshaas u yaala ya qaadan kartaa marka bulshada dhibaateysan iska baahan waxbarashadeed ma taqaana ay liidato dugsi sare aan lahayn aan caafimaad ma taqaana maanta caadi oo ma taqaana inkasta oo ma taqaana turkey rada ay meel dustaale ay dhisayso wax ma taqaana kenyadaas aan ku xiranahay qofkii umul inaad umusha ninka dhaawacma waxa soo dhan waa in lala aado ma taqaana kenya loola carara dustaale anaga leenahay ma taqaana ma jirto islaanta foosha ah oo ma taqaana maarato umuleyso waa in kenya loola carara dib kasta oo lagu dhaca waxaan la wadaagnaa ma taqaana kenya la wadaagnaa laakiin isku filnaasho degmadan xageeday oo ama dowladda xil nooga imaaday oo inoo soo bisay ama jubbal oo nooga imaaday oo soo bisay inana ma jirto waa maasantay gudoomiye adaan boqon waxa uu ahaa gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo oo nooga warbixinayay xaaladda degmada iyadoo degmadaasi saacadihii ugu dambeeyay qaraxyo toos ay ka dhacayeen kuwaas oo lagu beegsanayay dad shacab halkaas ku sugnaa waxaana ugu dambeeyay qarax saaka halkaas ka dhacay oo ku geeriyooday hal qof oo rayid ah oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo ka quraacanayay maqaaxi la qarxiyay waxaana ka dambeeyay qaraxyadaasi laba qarax oo hore sidaas oo kale oo lalaba beegsaday maqaaxi halkaasi ku taalay iyadoo maamulka degmada iyo mas-uuliyiintooda ay qaws ka muujinayaan xaalka amni ee degmadaas abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.